maanta haddaan nahay hogaamiyaasha haweenka soomaaliyeed waxay noo tahay maalin aada u weyn runtii taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda ninnama dayso ninnama doonto runtay dacal ku haysa haddaan nahay haweenka hogaamiyaasha soomaaliyeed maanta munaasabadan aan u joogno inaan furno tababarka oolanka oo aan soo gaarsiinay si gaara wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee danqaran waxay noo sii tahay sharaf aada u weyn tan iyo markii aan xilka la wareegnay aekii augoost ilaa iyo hadda sida hada laga wada dhawaajiyey maamed zara sheegtay waxaan soo bilownay hawshan marka sanadkan abada un ee adeyoaaaaka bishii janaayo labada un abaaka agosto sadeyo tobankeedi ayaana xilka la wareegnay janaayo wixii aan soo bilownay ayaa maanta inaan u wada fadhino in, in tababarkii koowaad loo furo heerkii aan soo marnay waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa hogaamiyaal haweenka soomaaliyeed taas oo adduunka oo dhan ay e wada leeyihiin si gaarana en aan rabno inaan ula jaan qaadno haweenka mandiqadda qaaradan africa waa xaqiiq taariikhdaas inaan meel ka galno kagana jirno haddeer si muuqata waayo bilowgiiba qaarada waa laga dareensan yahay in uu jiro dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha haweenka soomaaliyeed iyo aduunkaba marka waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo weynayn aan iskugu weyneyneyno waxa aan annaga isku nahay dalka aan u nahay diinta aan u nahay dawladda aan u nahay iyo dalka diinta dowladda iyo dadkeennaba aan u wada nahay taasaana keenaysa inaan ku faano inaan nahay gabdhaha iyo haweenka soomaaliyeed ee dalkan jamhuuriyada feeraak somalia uu leeyahay hadaan joogno loyacaddo iyo hadaan joogno raskamboni iyo hadaan qurbaha kusugannahay dhammaan haenka somliee me stajaala subaana watacaala ayaamahadda iskaleh waxaan aan ku aanano noo abuuray inaan haweenkeenna geesiyaasha naftuud hurayaasha ah oo maalkooda iyo naftoodaba u huray in ay istaagto qarannimadan soomaaliyeedna ay ku adkaysano inaan aas-aaskeedii iyo maanta oo aan meel fiican kaga muuqanaba aan goobjoog u wadanahay intii hore u dhimatayna allaha u naxariisto mudan iyo mudanayaal dhammaan maanta waxaan daafuraynaa markaa dhismaha networkga hogaamiyaasha haweenka soomaaliyeed aan ku meteli doono qaaradda africa soomaaliya jabtarkeedii aan ugala qeyb geli doono dunida inteeda kale haddii allaha awooda leh ogolaado waxaana rabaa inaan si kooban uga hadlo maadaama ay qof kastaba si faahfaahsan maama zahra ka soo bilawo e guddoomiya jawaahir dictoresa farxiya

oo kala duwan duruufahooda iyo xirfadahooda inaan annagana dhan kasta aan uga qeyb qaadano waxbarashada caafimaadka diblomaasiyada siyiinta siyaasada abuurista dhaqaalaha iyo kobcinta iyo la dagaalanka tacadiga iyo dhowrista xuquuqda haweenka awoodsiinta haweenka arimaha ar deegaanka ee la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo sare uqaadida muhimada aan leedahay haweenka ayaga laftirkooda ka laftirko shaqeeya qaybaha saxaafada ujeedada networkan ama shabakadan loo abuurayo hogaamiyaasha africa somaali chabter ayaan uga qayb qaadanaynaa abuuristaas oo ah haween taya leh kana qayb qaata isbedelada horumarineed ee ka socda mandiqada africa oo aan rabno waafaqsan agendayaasha africa u yaala aada kayoadeilaa iyo labadauniyosodonka haddii allaha awoodo ilaa ada haddii ilaahay yiraa laga yaabay maalintaas inaan annaga joogin laakiin haddaanan hadda marin jidkaas oo aysan haweenkeennu qaadan dariiqaas ay qaateen haweenka kale oo nala midka africa ama kuwa dunida waxaan noqonaynaa dad aan asal ahaanbu u abuurnayn allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna garansiiyey inaan annagana arimahaas u istaagno tala kasta iyo hal abuuris kasta iyo fikir kasta iyo aqoon kasta oo ay ku hirgelin karaan dhammaan fursadahaas na horyaalla ayayna haweenka soomaaliyeed diyaar u yihiin taasaa keentay inaan hogaamiyaasha ha haweenka markaa tan iyo markaa nimid wasaaradda u aas-aasno annaga oo ah gabdhaheenna soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenkeenna soomaaliyeed marka intaan le waxaan uga jeedaa gabdhaheenna dada -da yarta ilaa iyo maamooyinkeenna ugu, ugu waaweyn taladaasi waxay keentay qofkii noogu dayaraa haweenka dayarteenna -da ah howsha aan ku soo wadnay haddana inaan u dooranno hogaamiyaha kumeelgaarka ah si aasaaskaas meel fiican oo hoose aan uga biloawno ifraax axmed waxaan ku faraxsannahay talada ka timid guud ahaan haweenkaas inaan ku qaadanay magac bixin ah mudan waayo markii si kasta looga munaaqashooday waxay soo baxday dalkii dadkii diinta gabdhaheenna iyo haweenkeenna mudaney adigayaakaa mudan saas daraadeed ayaa mid kasta oo gabdhhee haweenkeenna ka mid ah ay tahay mudan marka dhismaha hogaankaas mudan ayaa waxaa lagu bixiyey sida aad ka wada warqabteen abaalmarinta mudan ee sannadkan aadauiyoae يا لباتنكا سيدي دي مارسو او انكوجر نيتا دواتكا هاوينكا صوماليات يا حسكا مالنتا هاوينكا دونك تالادا لو دنيا هاي او هاوينكا ايا نكوتيميت ان ابال مرنتا مدن اسنت كان لجدون سي ان مدام مدن عاشا هاجا علمي هو جامي هي اللي لحات الابدي كون ارتا تلوين كاسو سودي يو howlahaas is isbaal socday waxaan leenahay oo ay ka yimideen haweenkeenna culamaaudiinka haweenkeenna ururada bulshada ku jira ee ka midka ah haweenkeenna waxbarashada iyo xirfadaha kale leh haweenkeenna caafimaadka haweenkeenna saxaafada haweenkeenna injineerada haweenkeenna ka shaqeeya badaha haweenkeenna ka shaqeeya beeraha kalluumeysiga hanaanka xoolaha haweenkeenna booliska haweenkeenna ka shaqeeya hay-adaha garsoorka haweenka diblomaasiyiinta iyo kuwa siyaasada ku jira iyo haweenkeena ku nool ee dowlad goboleedyada dalka iyo haweenka soomaaliyeed ee qurbaha ku nool intee nii joogtay iyo intaa taladooda ayaana aas-aaskaas iyo gudoonkaas aan kusoo wadnay maanta waxay noo mareysaa meel fiican fahamka waxaan aadnay anaga iyo gabdhihii siyaasiyiinta ahaa ee labada aqal ku jiray iyo dawladda guud ahaan hadday tahay booliska o genaraalka iyo gudiga dibo eegista dastuurka doctoresa farxiya iyo xafiiska raisal wasaaraha xubno ka socday sanatarada labada aqal iyo xildhibaanada kulan banbax ah oo fahamkaas loo sii gaarsiiyo maadaama inteeni kale qaybaha kala duwan ee gobolada iyo qaranka iyo gobolka banaadir aan iyo bulshada rayidka iskugu keenay haddana dhinacaas banbixi galmudug aan ku tagnay magaalada dhulsamareeb ayaan iyadana kusoo lafagurnay in aan sii wadno fahamka awlanka ujeedooyinkaas markaa oo hawlgalkan owlanka oo u abuuran yahay shabakadan oo africa en lagu horumarinaayo waa mid loo dhan yahay mid haddii loo dhan yahay uu yahayna soomaaliya midkeedana waa mid loo dhan yahay oo awood siinayo haweenkeenna da'da yar iyo guud ahaan haweenka soomaaliyeed marka taasaa keenaysa inaan loo dhammaashahaas an qaarad barwaaqo ah si waafaqsan ajandaha africa ee ilaa yoolkaas horumarka waara ah aan uga wada qayb qaadano waa lagama maarmaan marka inaan seyskii dhisidiisii aan soo gaarsiinay heerkaas aan maanta joogno oo aan ku tallaabsanay waana waxaan kuwaoda faanayno gabar kasta iyo hooyo kasta oo ka mid ah haweenka soomaaliyeed hadhow tuhunla-aan io turbaanbixin laaan waan haysanaa aqoontaas gabdhaheenna iyo wiilasheenna leh oo haddeer tababarkan afarta maalmood ah sii wadaayo hadii allah awooda leh ogolaado marka maaha nin jeclaysi maaha gabar gabar kale laga hormarinaayo waa itusoo itaabsi bandhig weyn ayaa tababarkan kadib ay wasaaraddu ku samayn doontaa qof walba oo ka qayb qaadanayana waa soo xuli doonaa gudi loo wada dhan yahay ayaana bulshada rayidka iyo dawladda loogu saari doonaa